magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraana waxa maanta maalintii labaad lagu qabtay dibad bax ballaaran oo looga soo horjeeday gudiga farsamada maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Warkaasi waxa magaalada Baladweyne nooga soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Nadaara. dibad baxan maanta ka dhacay magaalada Baladweyne ayaa waxa uu ahaa mid si heer sare loo soo gaasimay loogana soo horjeeday magacaabista gudiga maamul sameynta Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe kaas oo buuq xoog leh ka dhaliyay gudaha magaalada Baladweyne saaka ayaa waxa wadooyinka magaalada Baladweyne isugu soo baxay dadweyne aad u fara badan oo isaga kala yimid xaafadaha kala duwan ee magaalada Baladweyne kana warbixiyay ulajeedka dibad baxooda oo ku magac dheer Yaquub Ismaaciil Mudaffir waxaan xambaareynaynaa wasiirka arrimaha gudaha iyo waxaan ku xambaareynaynaa in ay xaqiiqdeen xaqi aan ku lahayn maamulka gobolka Hiiraan wax walba wax xaq aan ku lahayn ay xaqiireen xaqiina hadday noqon lahayd reer degmo hadday noqon lahayd reer maamul waxaan kursi aan ku haysano awalayaal ma jirto wax darajo aan ku haysano ma jirto hadday aan u dhalan ninka gobolka Hiiraan oo ah beesha makane taas ma aha mudan siiso taas ma aha raali ka noqotoono waxaan leenahay habeen hore arrinka ka dhacay magaalada Muqdisho oo lagu soo magacaabay maamulka micnaha nimanka maamulka 14 xibnood ee annaga haddaan reer Hiiraan nahay waxaan leenahay nooma cuntismaan annaga waxaan leenahay wax garad aqoonyahaniin xildhibaano lala soo xariirin ma jirto guddoomiyadaan leenahay waxaa la rabaa hadda wixii ka dambeeya annagaa isku tashanayno maan haddii cinto anta kalsoonidina waan kala laabanay dowladda soomaaliya kalsoonidii waan kala laabanay saa haddaas wixii laga bilaabay state baan nahay goonnuutaaga bulshada reer Hiiraan sidaan u nahay madaxweynaha xasan sheekh maxamuud kalsoonidaan u hayna waan ka laabanay mana ogolaatoono Hiiraan waa dad state ah oo isbixi karto oo ismaalay karo oo ismaalay karto yaamadooda ay wataan qashoodii ay soo qaateen mooyahoodii ay soo qaateen feeskooda inay ku dagaaltamayaan feeskooda ay wax iskaga dhicinayaan ma ogoli inaan garoonka nimaan anaka aan ogeen ay ka soo tagaan oon arrintaas nala soo geysiin xataa odayaasha aad hoosaaminaysid oo odayaasha ku haysid maalinta dhallinyarada iyo dadka dhanba inay xurka haweenka waxaadan inaad iskugu keentid aan la shirtid aan loo baahaya sidaan u nahay reer Hiiraan waxaan ka cabanaynaa cadaalad darro ka timid xasan sheekh maxamuud ninka ay leeyihiin dibad baxan ayaa saameyn aad u ballaaran ku yeeshay isu socodka dadka ay weliba gaadiidkaba ugu dambeyntii dibad baxa ayaa waxa uu ku soo idlaaday jawi aad u wanaagsan dhammaan beelaha degaa gobolka Hiiraan ayaa iyagaa ka siman in aysan ku qanacsanayn qaabka loo qaybiyey gudiga farsamada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe Cabdiqaadir Cumar Ibraahim Cabdiqaadir Nadaara idaacadda iyo telefishinka SBC Baladweyne